madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Saylici ayaa ka qayb galay hadhimo sharafeed uu sameeyay boqorka Sacuudiga waddankaasi dhammaan dadka xujaajta ee ka kala socday wadamada gaar ahaan mas'uuliyiin uu si khaas ah u soo xushay oo ka kala socday wadamada ama hoggaamiye wadamada Islaam ee ku jira jaamacadda Carabta haddaba dadka sida gaarka iyo mas'uuliyiinta sida gaarka loo soo xushay waxaa ka mid noqday madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mudane Saylici oo loo sababayn kara xidhiidhka ka dhexeeya Soomaaliland iyo waddanka Sacuudiga oo sanadkii ugu beeyay si siyaadayay kulan kale oo boqorka Sacuudiga uu sameeyay dadka iyo waliba mas'uuliyiin ka kala socota jaamacadda Carab ayaa waxa uu ka dhacay xarunta qasriga madaxtooyada ama xarunta qasriga boqortooyada waddanka Sacuudiga iyada waliba uu goobjoogaha dhaxal sugaha koobaad ee waddankaasi Sacuudiga milgaha iyo maamuuska loo xambaarinayay dadka sharafta ka mudnaa waddanka Sacuudiga inuu si gaar ah u soo dhaweeyo way ka mid ahayd qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu matalayay madaxweyne ku xigeenka mudane Saylici oo isaga laftigiisu ka mid ahaa xujaajta iyagu waajibaadkooda soo gudanayay waddanka Sacuudiga ku sugnaa waxaanu boqorka Sacuudigu qowl ahaan uu ku sharfay gebi ahaanba waddamadan iyo waliba mas'uuliyiinta uu soo marti qaaday iyadoo kulankani looga jeeday isdhexgalka dadka muslimiinta iyo sidii quluubtooda ay isugu soo noqon lahayd samarkaasina nabadda dhaqanka iyo siyaasadaba looga wada shaqayn lahaa dowladda waddanka Sacuudiga ayaa waxay sheegtay inay soo dhaweysay gebi ahaanba dadka xujaajta iyo martida waddanka Sacuudiga ku sugan haddii ay noqoto hawlahay kasta ay baahan iyo weliba haddii ay noqoto dhanka ammaanka iyagoo weliba ku tiqtiqsanaya mudnaanta ay leedahay makaankan barakaysan waxaana la filayaa in qada sharaftan lagaga wada hadli doono waxyaabo badan iyadoo muuqaamka ugu horreeyay weliba si mug iyo miisaanle loogu soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland mudane Saylici waxaana martidaasi la hadlay boqorka Sacuudiga iyo weliba wasiirka u qaabilsan arrimaha xajka iyagoo ku dheeraaday arrimaha xajka iyo weliba xidhiidhka dadka iyo dowladaha Islaamiga sidii loo xoojin lahaa iyo tabti looga wada shaqayn lahaa hannaanka habsami socodka dimuqraadiyadeed iyo ta siyaasadeed iyo weliba ta dhaqanka dunida Islaam geesta kalena xujaajta la soo marti qaaday ayaa guud ahaanba waxa u hadlay kula hadlaya afka xujaajta iyo weliba mas-uuliyiintaasi lagu soo marti qaaday xaaji ka socda waddanka Turkiga haddaba doorka marti qaadkani ayaa gebi ahaanba dunida ka soo muuqan doona markaasina waxyaabo badan kadib markii waddanka Sacuudiga iyo Imaaraad haddaba tani ayaa muujinaysa siyaasadda cad iyo weliba xidhiirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliland iyo Sacuudiga waxaanay dadka qaarkood ay ku iineynaya ama arrinkaasi ay salka u gelinaya taageeradii waddanka Soomaaliland uu muujisay Sacuudiga dhowaan kadib markii ay timi siyaasad ay iskaga hor yimaadeen wadamada jaamacadda Carab Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Koobi telefishka badda 24 magaalada Hargeysa.